rashiid jaamac dhari oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee somaliland oo la hadlay telefishinka star ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay muranka ka taagan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka somaliland murankaasi oo uu sheegay in sabab looga dhigaayo muddo dhaaf mar kale ku yimaada qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee somaliland siyaasiga oo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu sheegay waxay ka mid tahay uun dhibaatooyinka dalka ka jira kuwa ugu waaweyn waa arkaysaan oo maanta waxaynu aada iyo aada miidiyaha iyo meel walba ka baxaayo qaylo hadday mid dhul tahay hadday jabhad tahay buurama kasoo gashay oo westelbeledkii station booliiskii soo weerartay oo aan weli raqiyo ruuxnimo kaa waxba laga hayn hadday tahay tii bariga horta rumuuruhu way badan yihiin ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisaa lagu baahay baxaya waxaanu leenahay ilaahayow addoomahaagii baanu nahay arrinka noo qabowji intaa halkaa u dhaafi maayo tan komishanku cusub waxa weeye runtii aniga fikirkayga ii goonida analysiskayga ii gaarka maskaxdaydan xorta u ahay waxaan u arkaa inay tahay muddo kordhin la salaxayo completely nin baa yidhi hasumaankayga gadee mamaasaar bay la rabay war waxaan maalin walba wixii lagu heshiiyey xukuumaddii iyo madaxweynihii aanig waxba uga oofinayn dadka madaxay ka wareejiyey waxa weeye kolkaa muddo kordhin maxaan ku sababaynayaa waxa weeye nimanka laguraa baarlamaanka diisembar bay muddo kordhintii kaga dhantay hore bil horteedna waa in loo kordhiyaa noofambar maanta tani soddon soo maaha markaynu noofambar ilinkii ilaahay ina gaarsiiyo muddo kordhinta madaxweynuhu wuu qorayaa guursida maa loo soo kordhiyay muddo kordhintii baarlamaanka laba sannadood waa diyaar bar mii fahamta ina ninka la yidhaahdo anigu ina riyaraac way maqal laakiin maalin dhowto aan warkiisii kaambeynka dhegaystay yah dee nin hawtaarayo oo aan waxbaba xiirinayn buu anigu aan ku arkay wixii uu ku hadlayay arkay waana la cadaynaya golihii dhexeeyay inuu yahay caynka inuu saanyi waa taa inanta waxa weeye inantu waxay ku jirtay bacda kulli ixtiraam dee dadkii hore ee todobada ahaa madaxweynu intaa ma garan lahaa sharciyaddu intaani meelba tegin ee dastuurku loo dhiibin isagaa ilaalinaya ninku inagu ilaalinaya dastuurka in la raaca waa madaxweynaha madaxweynu intaa inaanu garanayn deadeer maaha waa wax la salaxayo taasi way salaxantay muddo kordhintaasi way taa kolantii baarlamaanka la kuliyo deegaanna koran guurtina koranay waxay kolkaa aniga ila tahay malahayga ninkii gaadhaa gaadhiya inay inagu simaayo un ururadii hala furto ururadii hala furto maaha indhalii dhegelii maaha aqoola-aan maaha siyaasad xumo waa shax shaxdaa shaxdeediina way noo taalla haddaanu mucaaradkanay waa xiriirka oo saariya sidoo kale xamisada baare telefishinka madaxa bannaan ee star tv hargeysa